maarayn waa idin salaam xildhibaanada sharafta leh iyo gudoonka waxaan idiin sheegahayaa ilmacdeerayaalow yaan nagala siyaasaynin yaanu nagala siyaasadaynin waxqabadka dumarka waa la yaqaanaa iyo sharaftooda waanu ismaqalin ragga muxuu ahay 30% yaan nagala siyaasaynin waxa weeyaan haweenka wuxuu taray iyo wuxuu qabtay waa la yaqaanaa ragow maanta taariikhda idin qorayso gabdhaha soomaaliyeed meel kastoo joogaan way idinka fiirsanhayaan mid yar iyo mid weyn xali may seexan maanta markay maqleen waxaa laga hadlaa 30% marka idinkoo sharaftiina ilaashanayo sharafta hooyooyinkiin ilaalinayo haweenka la joogtiin ilaalinayo gabdhihiina ilaalinayo 30% waa ku qasban tihiin annaka sadmursima wadanna laakiin waxaan xaq u leenahay iyo waxqabadka gabdhaha soomaaliyeed waa la wada garanaya marka waxaan idiin leehay yaanu la siyaasaynin sida warqadaha u saxiixdeena shalay iyo maantaba ha lagu socdo waxqabadkaas iyo wanaag waanu idin jeclanahayen taariikhdiiyo idiin qorin soomaalidu waxay tiraahdaa niman kuufuri doonayo usaku rari haweenka soomaali guryihiina joogaan waana gabdhihiina waadna garanaysiin 270 bay waxay idinka dalbadeen 30% ayagoo ka badan leh waa intaas dalbanahayaan xaq baynu leeyihiin ilmo adeerayaalow maanta waa maalintiina ha ceebobinaha asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu waa inuu quality leeyahay gabdho badan aqoonyahan leh oo banaanka fadhiya jooga sacdiyo marka shay mawjuud inaad ahdi gabadhina quality yeelato waay sababta wiil iyo gabadhba isku mid inuu quality yeesho baarlamaanka mid kale leeyahay waay ee maaha inaad ahdi gabadh quality yeelato waay ana waxaan rabaa inaan ajendaha ku ekaado in aan ka hadlo wax kale waxa laga hadlay gudoomiye muuse wuxuu yidhi sidee xal loogu heli karaa 300 ha laga hadlo qodobkaasaa rabaa adigna wax ka yidhaahdo kow intadan raaciyo haddaas dhegaysano waxay leedahay qalad qalad laguma saxo doorashadii nooca aynu dooranay ba horta dhibaatada keentay haddii la qaadan lahaa tii kale ee xisbiyada lagu tartamayay haweenku waxay lahaan kareen in xisbiyada lagu qasbo 50 xitaa oo xisbi kasta la yidhaa intaa kama yarayn kartaan jaanis fudud bay ahaa oo annaga haween ahaan naga lumaya horta taasi ma dhicin hadda waxaa la samayn karaa ama markan ha noqoto oo dib loogu noqdo ama marka dambe ha noqotee waxaa la samayn karaa sida kenya oo kale kenya waxay leedahay kuraas gobol walba jooga ama distrig walba jooga oo kursi dheeraaday ku leedahay distrig walba liis aan isdhegaysano hadda 18 gobol ee soomaaliyeed waxaa lagu dari karaa labalaba kursi waxay noqonayaan 60 kursi 60 kursi waxay gaadhayaan markaa dumarku 60% halkay 30% baan heli karaynaa waa just constitutionka intaa lagu daro intaynu fadhiisano aynu go-aamino idana isma dhabqabsanayso hadaa 20 baynu haysanaa 60% baynu si sahla ku heli karaynaa ama xisbiyada ha lagu qasbo in la yidhaahdo 40% baa ay noqonaysaa laakiin waxaa jira hadda xaqiiq ah qabaa'il xanaaqsan oo waxaana lagu yidhi 2020ka heli karaysaan xaqiinii oo kursigii loo tartamayaa hadda waa inaga dooranay inaanu xidhno haween laakiin dad baa ka xanaaqsan marka riyaalatiga la rabaa iyo cadaalad waxaynu rabnaa inaynu ku adkaysano oo waa idinka codsanaynaa ragga xildhibaanada inaa ogolaataan inaynu constitutionka qodobka inta loo fadhiisto laga bedelo la yidhaha 2 kursi ha lagu daro maxay ahaytay gobol walba region walba laba loogu daro magaaladii la rabo waa laga heshiin karaa laakiin aanan 4.5 ku dhex jirin 4.5kan waa waxa waxanoo buuq wuxuu ka dhacay waa 4.5 aan ka gudubno ta kale haa 720 waxaynu hor imanaya guddigii waxay odhan doonaan ma ogin waxa kaloo jira ogtiin ina case doorashadii dhammayd aynu ansaxinay ayaan tii dhammayd annaga iyo tiimam civil society oo badan ayaan maxkamadda sare u gudubnay si constitutionka loo difaaco labadaa shayba in laga warsadaa muhiima
waalidiin isla meeraysi u mahadi kale lagu jiraya labadaasba waa very important hor socodkeenna wax lagu daalo maxkamadu beri wax gala haddii tidhaahdo ma garan doonno marka waan ka baxay gudoomi waad mahadsan tahay labadan kursigii lagu daro gobollada 18-ka ah 6-30 bay dumarka qoondadooda keenaysaa waana mahadsantiin aniga horta waxaa sakan garaynayaa maadaama guddoomiyuhu uu yar lama geli karo xildhibaan xasan cabdinuur inta aad ka hadashay kulli niyow waa ku raacsanahay waana intaan rabay maadaama guddoomiyuhu yar lagama hadli karo anigu ninkaasaan raacsanahay marka bal intii lasoo qaado halaysukaayo xoraanigii xasan cabdinuur intuu yidhi midda 30%-ga aniga horta walaalyaalow anoo raalli gelinaya gabdhaha 30% waa raacsanahay 30%-na waxaan aaminsanahay inayna siyaasad ahayn haddii aan wax yaroo tusaalaha soo qaato soomaaliya qabaa'il baa lagu fadhiyaa 4.5 baa lagu fadhiyaa nin walba reer ku matalaa guddoomiyaasha iga sokeeya qabaa'il bay ku fadhiyaa innagana qabaa'il baa ku fadhinaa marka laakiin ani waxaan ogahay 30%-ga dadka ugu tabar yar waa dadka masaakiinta ani aan ka mid ahayo 4.5-ka mar walba anigu intaasaan ka doodaa gabdhaha waaweyn reeraha ay ka yimaadeen kuraasooda bannaanka iskaga taallaayo waa nogah laakiin 30%-gaa rabaa inaa usoo laabto war 30% hadday siyaasad tahay gabdhuhu ha tartamaan oo naftooda ha aaminaan hana isxisaabiyaan 30% 68 gabdhaha baa ku jira gabdhaha maxaa soo qabateen gabar baa guddoon looga orday waxaan ognahay 3-4 gabdhood baa xildhibaan ah khadiijo siiyo codka haddaanan markaan soo istaago aan gabadha aysan gabar ahaan wax ii siinay waa kuraasta lagu rooraa horta sababta kursiga loo raadsanayaa maxay tahay anaa soo istaagay guddi baan rabaa u ordayaa kulli gabdhuhu reer bay u ordayaa sacdiya waa mucaar sacdiya reer bay necab tahay oo haddaanan kursiga markaan raadinaya aadan gabar ahaan iigu helin maxaan kugula raadinayaa hadda aydan leeyahay gadaal baan ka dhahayaa berri baan dhahayaa maantaan dhahayaa aniga haddii kursigan layga soo qaado gabar reerkayga ku soo fariisanaysa 30%-na gaalaa goysa kursigan in la xiro oo reer loo xiro oo cid la saaro oo reerkayga waligay gabar ahaado aniga anoo kursigayga raadinaya anugu ma qabo laakiin waa fayd garaynayaa waa dagaalamayaa kursigaygana waa raadsanayaa taas waa mid laakiin in nin intuu soo istaaga dhaho gabdhaha annagu fiiri annaga waxaan dhahaa marka odayaasha u tagno gabdhaha waa u garaabayaa ninkii wuxuu leeyahay gabar nama matasho oo waa khalad inay gabar ma matasho la dhaho sababta anigana aabbaay dhalay walaalkayna aabbaa dhalay inuu qabiiladiina ay dhahaan waxa keenaya 68 gabdhood oo gabar baa la qabsadaa state baa laga yimaaday waxbaa la sameeyaa dowladdii bay ku jiraan weligay ma arkin gabar gabar u doodaysa haddaad ballan qaadaysaan gabdhow oo aydan qabiil u fadhin meesha oo ay ilaahayna ka baqaysaan oo gabar inaad gabar u doodaan siyaasadda aad soo saartaan ayd ka tahay aniga hal qodo baa cusanaya 30%-ga hala baaskaray laakiin waa qualified in la dhaho in la dhaho gabadhu inay qualified u noqoto inay xildhibaanimo qaadan karto inay mas-uuliyadda ay qaadan karto in la fiiriyo maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa educationkeeda in la eego mas-uuliyaddeeda in la qaato qasamaha educationka nimankuba nima baadiya intay ka soo ordeen iska fadhiya kuraastaa jira lamana fiiriyo rag waxaa jira lacag ku soo gato aan ognahay lamana eego waa laga baqaa gabdhaha laga adagayaa waa ogahay aniga waxaan ku darayaa oo ku soo jeedinayaa gabdhaha waa inay qualified la eego 30%-ga hanaloo xiro laakiin qualified waa inay noqdaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan salaamayaa guddoonka iyo hala isdhegaysto bismi illaahi raxmaani raxiim waxaan salaamayaa guddoonka iyo baraha shacabka dhammaantii saxaafadda howlgaleednada kulligii waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan run waxaan asixinay doorasho qof iyo cod ah doorashadaas qofka iyo codka ah waa sharcigii aan baasinay laakiin waxaa lasoo dib loo soo celiyey 4 qodob oo ku jira qoondada haweenka gobolka banaadir iyo kuraasta sidii meelihii la geyn lahaa maadaama aanu nahay haweenka soomaaliyeed annagu waxaanu kasoo bilownay waqti dheer garoowan iyo garoowa tuu yaanu kasoo bilownay qoondada haweenka waxaanu ku bilownay 10 waxaanu ku bixijinay 20 waxaa kodnay 30 30kii maanta waxaan maraynaa 424 6 kursi baa naga maqan ugu yaraan 30 meesha way ku muuqataa kaba aanaan tegin
كراست الرجل قبله والله تتابي كران لحنا كرسي أنا جنب مكان قبله والله تتابي كران لكن وحن حقي تلاينا وعن سكول تاعينا أفر إيه لباتك كرسي ما أنت برلمان كفدينا يدرام المكان سببتها إن وحوي دمركو إن وحوي حياة كمدة حياة ها إن دلك كمدة دلك ولما قرين كرا لما حقير كرا وين الصومالية مرحلة دي أتكلم وين الصومالية جوا هذا كتير الله بدر حوي وحكيه إن لفظة بدر سيدا هاوية عن نجا وحلا يلي على خوايا يلي شرط خير خوايا شرط خير أنا شرط أنت خير أنا بوري وبيرام بقول له خلطة بامس قلنا قبل الحقيقة أنا ما جبته قبل الحقيقة أنا ما جبته صدح أب دارشة صدح دارشة تلك قلي صدح دارشة ولا يبغري حال دارشة كلي على تنتمي راح تي هذا بقول لك متى ده مبسوط بحي قبل هو بس هو بس هو بحي يا شن قبل هو رضوا تنتمي وبرلمان قفديا هو عفر الله تنتمي بقفديا هو صدح الله قفديا بتنتمي قبل ترتب هو وراي ما دان حلم لكن كراسة واحد كتشي هذا واحد كتشي أنا مرة بين أنت بقول نقول له أنت أصلا لا نهاية واحد كتشي أنا ما نكلا ولا إنه قبلها أنا ما حكينا وقلت له كم كنا ورثة ما دينا هينبو سلام عليكم.